kobci, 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 karatkaga kobci. Kobci, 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 karatkaga kobci. Karat bahano, koriyo aya. Urman karaba, ko yeh chire garbkaga. Garabkaga kawo Garad pahano gori ho aya Gurman karaba go yeh chire garabkaga garabkaga kawo Garabkaga kawo kabhi kabhi garabkaga kabhi Karatkaga kobci Kobci, kobci, kobci Karatkaga kobci Karatkaga kobci alaykum kulantu wanaagsan daawadayaasha iyo dhigaystayaasha nagala socda telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo radio Hargeysa waa barnaamijka kobci garaadkaaga oo hadahan oo kale si toos ah uga daawataan uguna dhigaysataan TV-ga iyo radio-ga barnaamijka kobci garaadkaaga waa barnaamij aan ugu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan inay ku tartamaan dadka reer Soomaaliland iyagoo kaga qayb qaadanaya telefoonada iyo sidoo kale qaybta kale ee nagu la sugan studio-yahanu hadda ku suganahay barnaamijkani waxa maalgelinaysa shirkada Telesom sidoo kalena barnaamijkani waa weydiimo aan ugu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan qof kasta oo ka soo qayb gala inuu abaalmarin helo iyadoo su'aalahan weydiinayna ay ka duwan yihiin su'aalaha barnaamijyadii hore ee telefishinka ka bixi jiray ama telefishinada afka Soomaaliga ka baxa barnaamijkani waxa uu kaga duwan yahay barnaamijyada kale waa kadis isagoo sidoo kalena ah su'aalo qof kasta oo aqoon leh uu soo maray iyadoo garaadkiisa iyo maankiisa uu la kaashanayo laga rabo inuu xasuusto su'aalaha iyo jawaabuhu way isku hoos qoran yihiin balse waxaa lagu kala duwanaan doonaa sida loo kala baxo loo kala xasuusto ambaba qofba intay aqoontiisu gaarsiisan tahay waan hubaa waad guulaysanaysaa haddaad ka soo qayb gasho barnaamijka telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee kobci garaadkaaga wasaaradda warfaafinta ayaa barnaamijkan ugu talagashay qof kasta oo ka soo qayb galaya inaanu lacag la'aan halkani kala bixin sidoo kale waxaa jirta abaalmarin weyn oo loogu talagalay marka uu barnaamijku dhammaado su'aalaha taxanaha ah ee bisha barakeysan idin soo maraya aad ku heli doontaan abaalmarintaasi idinka hor dhici maaye waynu isugu doonaa su'aashaasi balse barnaamijka ayaynu gudagelaynaa oo aynu furan doonaa waxa aynu ku furan doonaa sheekadii amaba qisadii dhextaalka inoo ahayd inoona socotay ee Muuse Galaal oo inoo soo diyaariyey soo saaraha barnaamijka Xuseen Cabdilaahi Deeqsi sheekadaasi ayaan idinku soo dhoweynayaa taariikhda Muuse Galaal Allah uu naxariistay dhalinyarada waxa uu had iyo jeer ku boorin jiray kuna tirtirsigi jiray inay bartaan dhaqankooda iyo hiddahooda waxaan uga digi jiray inay u hanqaataagaan dhaqamada shisheeye mar uu la kaftamayay dhalinyaro meel isugu timid oo ka mid ahaa Allah uu naxariistay Cabdisalaan Xaaji Aadan waxa uu ku yiri ragna waa raggii hore hadalla waa intuu yiri aragtida ayaa doodku ka dhex aroostay dhalintii madasha fadhiday ugu dambeyntiina Muuse waxa uu hadalkiisa iyo kaftankaba ku soo afjaray warmaydi kaatirin kara gabaygii Ismaaciil Mire lahaa annagoo taleexnaar jihaa taladii soo qaadnay 700 oo darwiish togotay neeftoora Cabdisalaam Allah uu naxariistee oo arrintaa ka warcelinaya si kaftarana u curiyay maansada caanka noqotay ee la yidhaahdo Togo Herald ayaa isagoo hoga tusaalaynaya siday xilliyadu u kala duwan yihiin dhalin kastaana xilligeeda wax ku foogan tahay waxa uu yidhi duurkii Togo Herald haddaad qada ka soo tuurto hurdo laguma taamee naftaa lala tacaalaaye anigiyo 7 aan ku jiray tumasho soo qaadnay ragtabaabushuhu uu leeyahay wax istusaalaynay batubaha noo soo cayimaa hore u sii tuurnay sheekada taariikhda Muuse Galaal Allah uu naxariistee intaas ayaa caaweyno joogaysaa habeen dambe ayaan ka sii anbaqaadi doonaa halkaasi waa tahay Xuseen Cabdilaahi Deeqsi aad buu u mahadsan yahay xubintaasi waxaa soo diyaariyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdilaahi Guri Barwaaqo oo qayb uu ka dhigay in shacabka reer Soomaaliland iyo dhalinyarada haldoorka ah ee ka soo qayb galay barnaamijkani inay taariikh ahaan ay bartaan dhaqankeena
iyo dadka ku suntan taariikhda dalkani Soomaaliland haday noqoto qaybaha suugaanta iyo dhaqanka iyo qaybo kasta oo kalaba ee barnaamijka si toos ah ayaynu u gudagalayna hadda waxa goobta ku sugan tartamayaal aad u tiro badan waxaanan u eegi doonaa nasiibkooga qofka uu noqdo qof kasta wuxuu haystaa lambar u gaar ah oo kaga qayb galayo barnaamijka aniguna waxaan haystaa lambar lamid ah lambarku waa haysto qof walba waxaan soo qaban doonaa qofka koobaad ee nasiib u hela caawa inuu barnaamijka igala qayb qaadato waa lambarkiisu waa 106 qofkiisa taa soo kaco oo barnaamijka ay igala qayb galo lambarkaasi malaha ma jiraan u maleynaya aan qofkii sitay uu ka baxay mar labaad ayaa nasiibka ku noqon doonaa talooyuu noqon meenan magabad mise inan intaba kala saaray sabanta ay ha soo baxo 78 oo ninkii ugu horeeyay uu noqday be Assalaamu alaykum soo dhawo sidoo kale waxaad naga dhigaysanaysaan raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka hadhow marka aanu gaarno waxaan idin sheegi doonaa khadka telefoonka aad naga soo qaraacaysaan oo noqon doona 520122 ambashan laba fiber hal laba laba assalaamu alaykum Ramadaan kariim magacaaga Saxardiid Maxamuud Aahir Saxardiid barnaamijka hore ma uga qayb gashay may hore uga qayb galin laakiin intan ka daawanayay aad u xiisa galiyay aad buu ku xiisa galiyay waa tahay aniguna kugu soo dhaweeyayna ma shaqeysaa mise arday baa tahay ma arday ma hiya xaqasan tukan ku haysta galjana waa shaqeysaa waa tahay weydiinta koobaad ee su'aalaha ayaynu geli doonaa si aad uga qayb qaadato barnaamijka su'aasha koobaad waxay koornaysaa sheeg wixii ugu horeeyay ee nabiga sallallahu alayhi wa sallam loogu bilaabay waxyiga riyada wanaagsan b deelmin c malag oo u yimaada malaga oo u yimaada mar labaadan kuugu celiyo waad arkaysa soomaalida la akhrisanaysa maxay kula tahay su'aashaasi riyada wanaagsan riyada wanaagsan ma ku kalsoon tahay inshaallah loo dhiilaysaa in hal mar ay dadweynuhu ku caawiyaan caawimo uma baahni soomaaha caawimo ma baahantay bal hadii weydiiyo waad haddaba hal mar baad leedahay su'aashii koobaadna waa taagan tahay waad waayay adiga isku bal aynu eegno su'aashaasi jawaabteeda baad dooratay riyada wanaagsan mowtaa haade waad guuleysatay aad baad u maasan tahay mar bay ka khasaari gaadhay mid labaadood u baahnayd inaad dadka aanba kugu adkaato aad weydiiso waa tahay su'aasha labaad waxay ku oranaysaa hortaadana way taalaa imisa sano ka hor soo diristii nabiga sallallahu calayhi wasalam ayay dhimatay hooyadii aamina waxay ku oranaysaa 34 b waxay ku oranaysaa 25 cna 35 nabiga hooyadii calayhi salaatu wasalaam aamina goorta ay dhimatay bil barakeysa inagu ku jirnaaba adiga qisooyinkii aanba wasiiradii rasuulka sallallahu calayhi wasalam baa kugu bilaabantay jawaabtaas maxay noqonaysaa afar iyo soddon shan iyo labaatan bida shan iyo labaatan sano ka hor ayay dhimatay bal isku day su-aasha imise sano ka hor soo diristii nebiga sallallahu calayhi wasalam ayay dhimatay istiija horta barnaamijka waxaan ugu talagalay in qof kastoo ka soo qayb galaa uu guuleysto imisa sano ka hor soo diristii nebiga sallallahu calayhi wasalam ayay dhimatay hooyadii aamina 34 25 makrofoonka afka ku dhawe maxaan ka dhigaa dadweynaha ma ku weydiiya dadweynahan idiin soo gudbaya su-aashaan idiin akhri doonaa intii eele fartay taagi doontaa intii biilana fartay taagi doontaa intii siilana fartay taagi doontaa si aanay isku dhex gelin imise sano ka hor soo diristii nebiga sallallahu calayhi wasalam ayay dhimatay hooyadii aamina imise qof ayaa le oo 34 ah ma kuu tariyaa mise adaa tirsanay waayahay talabaad waxay ku oranaysaa 25 imise qof baa biile oo 25 ma jiraan taasina c waxay ku oranaysaa 35 imise qof baa iyadana taale maad ku raaci
بلينا خلدان وسؤال لبعض مين وقارين حلكي صدق هذا مين مركلنا سؤال سهل نفهمه ها واضح ويا هذا شوابت سؤال شاسعين وضعنا إيه بعد دورتي أي تدوينه أفرز صد الصناعة يكون دورته هذين خلدان كورن نوصح وياي كسح وياي واحد كقول يستي لا بقول أكون أشيلين كسومالي لأن أتي هرب بقول سؤال لبعضنا و بقول وحين قارني برتن كيسو عشا صدحات هداد قاردو وحبا كوسيف كروي بدونا وحي كسرعي عما با واحد يلان دونتا لعقاد هالكن كلب حديد امسا سينسا دودوينها يلان ويكاسا رانتي لغاوة انتا با انتا با وياي شانس كمان ربنا ايا تدبنا مرا يستوكي مسواس كاكا مي سواس كاكا سدي كلات هاي تدبنا مرا ورقضي وضع عشتا وقت بضوا هاي سانا هدا بس هدا وياي وياي هكبا قيسو عشا صدحات دون كوي يقدونا سو عشا صدحات حكو عرنسا شيخ ميت كميدا مقعيدا سوردا ناسعاد ايه ساخا بي ساهرة سي قارعة شيخ ميت كميدا مقعيدا سوردا ناسعاد ايه وحي كتري ساخا بي ساهرة سي قارعة ما يكون مهارين تدوينه سو عشا صدحات بد كتشرتا قارعة بلاك قارعة ما هو بتاع ما أقول لك السكوا كذا. واتكون واتكون نسيب. قرآنك أنت تقعدي. إيه بدانا لكن تيس. ما قال بعد. وياي. إن سؤال شاسي إن سيبوا لي شو أبتي هذا. إن كو إيجو. إن كحوم هاي ما تقولي سن لكن أدوات ما حصلت هاي. صار نقول لك إيش برنامج. وتهي أدبو ما حصلت هاي إن كقب قال هاسي برنامج كا. إن قف كلا بعد برنامج كا يانو يريدونا. ان لمبر كلا بعض حيجي عن سوق قبته وحويان وكوبي ستيتن كوبي ستيتن يا ستة هدي لو هي أنا وكسي سعنا يا لمبر كحجة أيانو يريدونا وحنا قلنا يا لمبر كحجة كوبي تطباتن كويت ضباطن ملا هيا برامج كوبعي أقون تادا أما بقرات كاجا هيا نقولي كو جد شرنا دا وضيال وحنا نقدر جيسين سان راديو هرجيسا يا تلفزيون كقرن كشمورية الصومالي الآن السلام عليكم ميكروفون كقاضي رمضان كريم مقعد قصة حمل الله مقعد ومن عبد الرحمن من عبد الرحمن من أحمد قتها ها إن حكى قتها جامعة جامعة نيو جنريشن نيو جنريشن أردت نيو جنريشن البرامج قيبتها كهية تهاي وتهاي إن وهم كوب بلابي دونا ستوصة سؤالها برامج كنا كوب عجرات كهجة هرم وضاوتي وتفهم سنت هاي بنفلا يهدا ضاوتي هل قف هل مر بعض هذا هيني تدوينه كعويان هل مر وكلنا إن أنا كعويان كره لكن إن برامج كقيب وهم سكدي دونا إن أنت إن كوب جودة شرنا سؤال كستبعد كوب جوليسون دون طلعك سؤال شو كوبات بقول كن طلبات لبا بقول إلا شن بقول إنك قارنو تصدحات أيها إنو نقن دونتا ميشا إنو كنا سن دونا قيبت سؤالها أيه إنو إنير وجود بدونا سدو كلا داود يا برامج كا كبعي قرات كاجا تلفزيون كقرن كسومالي لان وحقو تاجي هاي إنقف كستو جورجي سفريا وكقيب قلو يسقون نجس وقراع يا خط كتلفون كا شركة دا تيليسوم شن لبا إبرهال لبا لبا من أي فكلكة ديجتها؟ HRM. إيه Human Resource Management. سنة كم سات؟ سنة كم كوبات مكتشرة؟ سنة كم كوبات؟ وتعي. سؤال شو كوبات البرامج كه؟ أي ودين تسوح قرآن سا؟ نولها حلا أي إلهي قرآن ككش شيء وا؟ أ جيلة ب قرآن شذا س شندا. نولها حلا أي إلهي قرآن ككش شيء وا؟ كو جيلة بي قرآن شدا سي شندا سؤال شو بابتدا مددوينا كو يديم سوس كدي كيف نقول نسا مددوينا كو يديم and سؤال شو سي وحين كعصتين دعوسان موني and وحين أرنسا ويدينتو نولها حدلا إلهي قرآن كيسو كشيغي وا إيه جيلة بي قرآن شادا سي شنيدا إمسا إيه له أو جيلة
imisa biile oo quraanshada ah een mukhtariya inta ogolaatay ta saddexaadna waxay ku oranaysaa shinida imisa yidhi shinida cidina may dooran marka waxaan filayaa quraanshada u badiyeen waad ku raacday su-aasha jawaabteeda aynu eegi doonaa oo biya su-aasha jawaabteeda oo biya hambalyo way ku caawiyeen jawaabta su-aashaasi way kula asiibeen boqol kun oo shilinka soomaalilanaad ku guulaysatay hadda su-aasha labaad baan kuu sii wadi doonaa barnaamijka su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa shisheeyaha af soomaaliga horumarintiisa ka qayb qaatay waa qof baa lagu leeyahay ka qayb qaatay af soomaaliga markii la qoray waxaa magaciisu waxa weeyaan andrewiski oo eya b goorje c oo john ah saddexdaas maxaad odhanaysaa maxaad tiri ee baad tiri ee bay dooratay oo andrewiski ah bal su-aasha jawaabtaasi aan ku eego waad ku guulaysatay waanad asiibtay jawaabtaasi su-aasheeda muna labad maraysaa ya waa shan su-aalood oo keliya hadda shanta waxaad iska diwaangelin doontaa buug aan ugu talagalnay in marka uu barnaamijkani kobci garaadkaagu dhammaada qof kasta oo guulaysta aanu kusoo daabici doono bisha barakeysan ee rabadaan marka ay dhammaato haddaad shanta su-aalood dhammaysato ilaa hadda intauu barnaamijku socday waxaad noqon doontaa qofkii koobaad ee gaadhay su-aasha saddexaad ayaan geyn doonaa waxay ku oranaysaa far soomaalidu waxay ka kooban tahay a labiyo soddon xaraf b koob iyo soddon xaraf c labiyo labaatan shibane far soomaalidu waxay ka kooban tahay labiyo soddon xaraf b koob iyo soddon xaraf c labiyo labaatan shibane labiyo soddon xaraf far soomaalidu in labiyo soddon xaraf ka kooban tahay waa yahay su-aasha saddexaadna e bay dooratay aan ku eego su-aasha jawaabtaasi waad asiibtay su-aasha saddexaad dood maraysaa iminka wixii ka dambeeya lacagtaadu ay kuu seef taad garan weydo tii ka horeysad garatay unbaa kaa go-aysaa su-aasha afraad ma galnaa ma iska sii wadan si aada isku diwaan geliso waayo ardiyad jaamacadeed baa tahay intaasaan kugu xidhaa soo maa waan ku wadaa waay su-aasha afraad kulley wax la-aaniga lama kacaysade adigoo wataa lagu qaatay qof kastana waan ku dhiirigelinay kala qayb qaato waay su-aasha afraad waxaad haysataa saddex boqol oo kun oo shilinka soomaalilana shibanayaasha labanlaabma waxaa ka mid ah a da-da iyo ka-da b ma-da iyo na-da c ga-da iyo sa-da shibanayaasha labanlaabma waxaa ka mid ah a da iyo ka b ma iyo na c ga iyo sa ma hubtaa da iyo ka waa yahay su-aasha jawaabtaasi aanu eegno ee bay dooratay su-aasha jawaabtaasi aynu eegno waad ku kalsoontay soo maha waan ka xumahay laba boqol oo kun oo shilinka soomaaliya laakiin waad dadaashay inaan ahaan afar su-aalood ayaad gaadhay afarta su-aalood aad baad u mahadsan tahay sidaad noogala soo qayb gashay laba boqol oo kun oo shilinka soomaalilana waad ku guulaysatay qof kasta oo ka qayb galaana wax la-aan ma istaagi doono aad baad mahadsan tahay waa tahay daawadayaal weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka iyo raadiyo hargeysa waxaynu geli doonaa qadar sheeko gaabana suxufiga weyn qoraaga sheekayahanka maxamed xasan cali weji ayaan xubinta sheeko gaaban aan ku soo dhoweyn doonaa oo barnaamijka markasta qayb nagala ah barnaamijkana uu ka mid yahay dhidibada xiisaha u yeela barnaamijkani sheekooyinka iyo murtidu waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhaqankeena afkeena kaaba caqli ahaana kor u qaada maxamed soo dhowow rabadaan kariim barnaamijka intaas oo dhanna ka mid baad ahayd rabadaan kariim aada baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad halkan soo fadhiisto oo aan intiina halkan fadhida ee sharafta leh barnaamij ka soo qayb gashay inta hawada iga arkaysa iyo inta iga dhegeysanaysa baan ku idhaho waa mar kaliya barnaamijkii kobci garaajkaaga iyo xikaayaadka qisooyinka mutida maada iyo sheekada inoo dhaxa ilaabi maayo weli waxaad leeyahay ha ilaabina ballanteenna xusnaada kulankeena
inta rabadan taa halkan ku kulmeena sheekadan gudagalay waqtiga ciiriyay rag badan baa sugeeyeen halkan xoolo ka qaataan iyo dhageyeesha sheekadan waa sheekooyinka dhageysatay kuwa ugu xiisaha badnaa ayaan rabadaanta idin soo xulaya waxaa liyaha waad soo heshay balaa in badani way dhageysatay ama daawatay waxaa liyaha waad soo heshay raggu ma sinna ilaahayna dadka bini aadmiga qof waxba ugu deeqaa khaaliqa abuurtiisana lama farageliyo ninse bahasha foolxumadii ay ku dhantahay innagu waxaynu nahaa markaynu hablaa la hadlayno hablaa waxaynu u dhibnaa maamaha beenayno rag foolxumo ma leh been weeye foolxumoo dhammi raggay xaggooda jirtaa nin bahashu ay ku dhanto magaalo ku gaar meel looga furto aan lahayn dhererka dhudhunkaygaa leeg midabkiisu yahay digsi dabadii oo madow sanka aad moodo dhexdiisa in laga jabiyey indha aad moodo in madaxa loogu daluuliyey xiribaba aan lahayn timihiisa aad qodxa moodo qoortu ay ku labirsan tahay dhagaha aad moodo kuwa curiga dhiica leh oo calool kuusan wegdale ayaa haddana wuxuu ahaa nin xarraga baban oo weliba guurmeela shaadba shaarku ka wanaagsan surwaalba surwaal ka fiican ayuu qaadan jiray intaa wuxuu baadi dooni jiray gabadheeba gabadhay ka dheg wanaagsan tahay ama ka qurux badan tahay subax isagoo ka soo toosiya aqalkiisii oo ka soo baxo kadinka taagan oo shaarkii u dambeeyey gashado kolarka toosisanaya ayaa inantii ku riyoon jiray oo dhererka yaabtay intay laagtay tii boqolka halaad laga bixin jiray intii soo hortaagtay ku tiri oo xijaaban oo niqaaban imakaan markaasuu ma aniga farxad buu dhigii raataay ma aniga masitilhaaya imakaan wadaba socday ma gaari kale hogofogof oo markaasuu hadal bilaabay haddana in hebelhebel baan lahay nin reer hebel aan lahay nin guurmeel aan lahay baryahan adoo kalaan baadi doonay walaal isu kay sheeg hay maa tahay magacaaga ii sheeg inaa ayaa tahay iyadu suuq ma tiro isna intaa u daboordiya sida u sii waday ayay u keentay nin saayiqoo kaatumada sameeya dukaankiisii ninkii markii soo hortaageen ayay tiri waa kan waa iska dhaqaaday dabeed ninkii baa qusul kala goyn waayay dhagdhagdhagdhagdhag ninkii saaqaa waa ninka kaatumada sameeya mas-uul maxaad qusulaysaa mas-uul way kusoo heshay wasiir maxaad uga jeedaa way kusoo heshay mas-uul inantan mar dhaweyd bay itam waxay tiri kaatuniyo samee dabadna waanu ku heshiinay lacagtii carbuun tahaydan waan ka qaatay halkaa faska ayay tiri sawir shaydaan io geli markaa waxaan ku ihi anigu shaydaan ma arag waa ta ku keentay aan ku sawiraysa way kusoo heshay waxaan idin leeyahay hambalyo waa helaysaan lacagta laakiin sacabka saaxiibad inu tuma anay tumatay waana salaamatay maxamed aad baad u mahadsan tahay ilaa anagii baad naga qoslisay dirqi baan isku hayo oo islahaa malaha dadka kale ku dhageysanaya raadiyoga iyo telefishinkuba qaylada qosolkaaga geli doonta barnaamijkeenu weli ku guda jirnaa waa kobci garaadkaaga waxaa qeyb muhiima ka ah barnaamijkeena shirkada isgaarsiinta ee telesom waxaynu geli doonaa qadar xayeysiisa dabadeedna qaybaha hare ee barnaamijka inta istuudiyaha igula sugan iyo inta telefoonada doonaysa inay naga soo qaraacaanba janis bay caawa heli doonaan labadaba. adeega telesom cloud waa adeeg ku tusaya tiknoolojiyadii u dambeysay ee telesom ku hayaantay tobanaan sannadoodna lama tiigsan karaayo. adeega telesom cloud adeegyada telesom cloud waa tiknoolojiyad casriya oo ka kooban qalab xogta kaydiya iyo maamulidda barnaamijyada kala duwan ee shaqooyinka shaqsiga, ganacsiyada, shirkadaha iyo hay-adaha. uma baahnaysid qalab gaar ah oo tiknoolojiyadeed oo aad dhigato goobta shaqada. adeegyada telesom cloud waxa uu u suurtogelinayaa shirkadaha iyo hay-adaha in ay maamulaan barnaamijyada ay ku shaqaynayaan markasta iyo meel kasta si hufan oo dabacsanaan. adeega telesom cloud waa adeeg casriya oo markasta ka jawaabaya rabitaanka macaamiisha. xogtaada iyo barnaamijyada shaqo oo aad meel kasta ka isticmaali karaysid. xogtaada oo ammaana kharashyo badan oo kaaga bixi lahaa inaad si samaysato oo iyaguna kaa yaraanaya. kaydin joogta ah xogtaada iyo dib u helideeda haddii aad backup u baahato oo mar walba kuu diyaara. adeegani waxaa isticmaali karaya ganacsatada, xarumaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, shirkadaha gaadiidka, warshadaha, shirkadaha websaydyada iyo weliba shirkadaha tiknoolojiyadda ka ganacsada iyo samaynta brogaraamyada iyo wixii la mida. haddaba adeegan iyo tafaasiil intaasi ka badanba kala xidhiid ciwaanada qoraalkoodu ay ku muuqanayaan. waa tahay daawadayaal, intaasi iyo dhegaystayaal baanu kaga soo noqono qadarkaasi xayeysiiska ah ee barnaamijka dhextaalka u ahaa. waxaanu geli doonaa qaybaha kale ee barnaamijka iyadoo khadka telefoonka cid kasta oo gurigooga fadhida, cid kasta oo suuqa ku sugan, iyo qof kasta oo raadiyo hargeysa naga dhegeysanaya amaba t v-ga daawanayaaba inuu nasoo qaraaci karo. waxaanad naga soo wici kartaa lambarka 5 eber 1 2 2
oo shaashadana idinka muuqda cid raadiyoga naga dhigaysanaysan aan markasta ugu soo celcelin doona afka aan uga sheegi doono sidoo kale waxa barnaamijka qayb ka ah baahda warbaahinta wasaaradda warfaafinta ee dawladda haday noqoto wargeyska dawan oo qof kasta oo caawa barnaamijka igala qayb gala oo maalinta bariya uu ku soo bixi doono qaybti iyo wixii uu helay su'aalaha uu ka jawaabay maalinta bariya telefoonka koobaad ee barnaamijka inagala qayb qaadanaya anagoo waqtiga dhowri doonana waan dadajinaynaa inta dambe ayaynu geli doonaa telefoonka koobaad halo asalaamu calaykum alaykum ku soo dhawow barnaamijka kobci garaadkaaga saynu isku maqalno telefishinka ka fogow raadiyahana iska naaqus su'aalaha weydiimahan geli doona magacaago saddexan waa cabdillaahi daar xuseen cabdillaahi halkaad nagala soo hadlaysaa suuqa waa ahayn dhexdiisa argeysa waa tahay barnaamijka su-aasha koobaad ayaanu ku weydiin doonaa su-aasha waxay ka oranaysaa horta ma tv baad iga daawanaysaa mise raadiya adiga dhegaysanaysaa waa raadiyaha mool wal kala soo hadlayaa waa yahay inanta iyo markay inanku guurka ku heshiiyaan ee aani weli ismeersan inantu waxay inanka u tahay a inaabtidii b alkuntii c afadii aan kuugu celiya mar kale inanta iyo inanku kolka ay guurka ku heshiiyaan ee aani weli ismeersan inantu waxay inanka u tahay a inaabtidii b alkuntii c afadii maxaan kuu goobaabaa ma a ma b mise c caawimo maad iga baahan tahay may aada waad ubaadsan tahay inaabtidii bay noqonaysaa ha wayahay su-aasha jawaabtaasi ayaan kuu eegi doonaa ee buu doortay ah waa ka xumahay maad guulaysan laakiin haddaan isku dayo jawaabta saxdaa inaan kuu sheego waa b oo alkuntiya aada baad umaadsan tahay telefoonka labaad ayaan siin doonaa ku-xiga telefoonkaasi kobci garaadkaaga oo barnaamij aan ugu talagalnay qof kastaaba inuu ka qayb qaato telefoonka labaad halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam magacaaga sahre maxaan uaa sahrey si aan u ogaado inaad su-aalaha arkaysid iyo in kale ma raadiyoga adiga dhegaysanaysaa mise tv-ga adiga daawanaysaa raadiyaha waa tahay xaggeed igala soo hadlaysaa burcaan kasoo hadlaya burcaad kasoo hadlaysaa waa aad baad umahadsan tahay dadweynaha goboladuna inay nagala qayb qaataan aad baan u jecelnahay sahrey su-aasha koobaad ee barnaamijka ayaan ku weydiin doonaa may maqlaysaa loodu ma cido ee wayn loodu ma cido su-aashu waxay ku oranaysaa loodu ma cido ee way a danantaa b xareedisaa c banaaxisaa mar labaad aan kuugu celiyo loodu ma cido ee way a danantaa b xareedisaa c banaaxisaa kee baan kuu goobaabaa sida banaaxisaa banaaxisaa sida caawimo maad iga baahan tahay may sida waa tahay si baan kuu eegi doonaa sidaasi ayay sax ku tahay waxaan malaynayaa looda aad dood u kala taqaanaa saarey su-aasha labaad baynu geli doonaa waxay ku oranaysaa su-aashu geela dhalmo cusaybka ah waxaa la yidhaahdaa a ramad b dhaqayo c kareeb mar labaad aan kuugu celiyo geela dhalmo culayska ah waxaa la yidhaahdaa a ramad b dhaqayo c kareeb may maqashaa saarey su-aashu waxay ku oranaysaa geela dhalmo cusaybka ah waxaa la yidhaahdaa may fahantay geela markii ugu horreeyey dhalay buu noqonayaa baan u malaynayaa markiisu ugu horreeyey ramad a baa ku oranaysaa bina dhaqayo sina kareeb ramad ramad aynu eegno bal su-aashaasi jawaabteeda sidaasi ayay sax ku tahay waa
waad asiibtay su'aashii labaad dood maraysaa ta saddexaad aynu eegno su'aasha saddexaad waxay ka oranaysaa digada halkaasaa kuuga joogtay waa tahay aad baad u mahadsan tahay 200,000 ayaad ku guuleysatay saaray telefoonka telefoonkaasi xiga ayaynu eegi doonaa weli dhanka telefoonada ayaynu ku guda jirnaa oo goob kasta oo shacabku ay ku sugan yihiin reer Soomaaliland ayaanu u jecelnahay gobollada degmooyinka iyo magaaladaba inaan idinla saadaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. May maqashaa? Ka xumahay telefoonkaasi uu noo suurtageli waayey inaan ismaqalno. Telefoonka telefoonkaasi xiga ayaa aanu gudageli doonaa. Weli khadka telefoonadu waxaan u malaynayaa inay busy badan ay galeen. Halo, salaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullah. Ku soo dhawow telefishinka qaranka iyo raadiyo Hargeysa iyo barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaan filayaa goorahan waad la socotay barnaamijka? In badan buu kuusoo geli waayey khadku. Magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso? Waa tahay. Magacaaga saddexana? Cabdicasiiso, inaad su'aalaha barnaamijkan aad ka jawaabto diyaar ma u tahay? Waa tahay. Su'aasha koowaad ayaynu geli doonaa, ma TV baad iga daawanaysaa mise raadiyaha? Raadiyo fadhiisane. Waayahay, waan kuugu celcelin doonaa mar haddaad raadiyo Hargeysa iga dhegaysanaysid. Digada, su'aasha koowaad waxay ka horanaysaa digada xooluhu marka uu roobku ku da'o waxay noqotaa A. saalo B. dhiidhi C. dhiriq. Mar labaad aan kuugu celiyo, digada xooluhu marka uu roobku ku da'o waxa ay noqotaa A. saalo B. dhiidhi C. iyo dhiriq. Su'aasha jawaabtaas dhiriq waan ka dhigaa. C baa dooratay? C oo dhiriq. Waayahay, C baanu kuu eegi doonaa. Su'aasha jawaabtaasi waad asiibtay. Su'aasha koowaad 100,000 oo shilinka Soomaaliland aad ku guuleysatay. Su'aasha labaad ayaan kuu eegi doonaa. Su'aasha labaad waxay ka horanaysaa wadarta shabeelka, waxa la yidhaahdaa shabeello badan oo wada socda, weli ma aragtay? Waa tahay. Waayahay, haddaba wadarta shabeellada waxa la yidhaahdaa A. koox, B. adin, C. lug baa la yidhaahdaa. Saddexdaa keebaan kuu goobaaba, ma A, ma B, mise C? Koox, adin, koox. A baan kuu eegaa. A oo koox. Su'aasha jawaabtaasi kumaad guuleysan, aad baan uga xumahay. Jawaabtaasi waxay noqonaysaa B oo adin ah. Cid kasta oo nala socota jawaabta barnaamijka intaynu ku guda jirno waanu idiin sheegi doonaa. U gudbin doonaa qofka labaad ee khadka telefishinka ku jira ambaba aan idhaahdo raadiyaha iyo TV-ga naga daawanaya ee telefoonada. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waan ku dhowahay, waanan daawanayaa TV-ga qaranka ka daawanaya. TV-gaad ka daawanaysaa? Waa tahay. Waad la socotay, baan filayaa su'aalihii hore iyo sida ay u dhacayeen. Weydiinta koowaad bayn gudageli doonaa si aynu chance u siino dadka inaga dambeeya. Insha Allah waa la socday weydiinta. Waxay ka horanaysaa weydiintu? Birta kolka la tumayo. Birta? Marka la birta kolka la tumayo waxaa loo barkiyaa A. ciidda, B. qori, C. cudada. cudada dooratay soomaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su'aasha ku xigta aan kuu gudbiyo waxay ka oranaysaa su'aashaasi: baarqabku kolka uu qooqan yahay geela waa uu weetiyaa A. saalaxwaate, B. shemis, C. roorsi. Roorsi maku waxaad waan ku caawin karaa, dad badan baa agtayda ku fadhiya oo ku caawin karaa. Markay caawin waayahay. Su'aasha jawaabtaasi aan dadweynaha u gudbiyo, waad dhegaysanayseen baan u malaynayaa, waanad arkayseen ma A baa mise waa B mise waa C? Sida C bay yidhaahdeen, maxay sameynaa? Roorsi, roorsi. Waynu ku raacaynaa. Waad ku raacday? Waan ka xumahay, way ku qaldeen. Lacagtana iyagan ka qaadi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Intana daawanaysa, intana dhegaysanaysa, su'aashaas jawaabteedu waa B
oo sheemisa. Halo, salaam alaykum. Ha, halo. En ku soo dhawow barnaamijka kubci garaadkaaga. Waan ku dhawahay walaal. En ma tiifiga naga daawanaysaa mise raadiyaha? Ma tiifiga naga daawanaya. Waa tahay xagaad naga la soo hadlaysaa? Magaalada Hargeysa. Hargeysa gudeheeda. Waa tahay su'aasha koobaad ayaynu geli doonaa. Okay. Su'aashu waxay ku oranaysaa what kind of animal? Okay. Traditionally? Okay. Lives in stay. Okay. Ma fahantay? Ha. Waa yahay A oo cow ah, P oo pig ah. P bay noqonaysaa. Focus. Yes. Focus baad dooratay, balaynu eegno. Okay. Su'aasha jawaabtaasi? C balan ku eegno. Waan ka xumahay kumaad guuleysan. Su'aashaas waxaa filayaa inay A ahayd oo cow ah. Ciddii na daawanaysay dhegaystayaasha naga dhegaysanaya raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka iyo sidoo kale dawan oo maalinta beriya uu ku soo bixi doono khadka telefoonada waan isku soo noqon doonaa. Dadweyne badan baa horteeda fadhiya ayaa ku soo noqon doona iyaga laftirkooga si aan barnaamijka qayb uga dhigo. Laakiin waan ka horeyn doonaa, idiguna waad ii nasan doontaan, aniguna waan xiiqay oo ereyo badan oo af Soomaaliya adag baa aniga laftarka iga soo horbaxay. Professor Mubaarak R ayaa igala soo qayb geli doona oo ayaamahanba barnaamijka qayb ka ahaa ka socday telefishin qaranka. Ku soo dhawo Mubaarak. Mubaarak, aniga dadka misuka ay maqlaysay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Qisadeenan caawa runtii waxay ku saabsan tahay nin la yiraahdo Doctor Majid. Doctor Majid wuxuu ahaa nin dhalinyar ah, wuxuu ka baxay kulliyadda caafimaadka, weliba qaybta ilkaha ayuu ka baxay, isagoo runtii aada u aaminsan inuu shaqo fiican, lacag fiican, kuus lacaga uu samaynayo, ayaa waxa uu tegay dalka Dubay. Dubayba wuxuu ka furtay goob caafimaad buu ka furtay, isagoo marka aada u kacsanaysna imi kumaad lacagteed heli doonta. Goobta caafimaad markuu furtay ayaa maalintii hore socday soo gali weyday, wiigugu hore socod baa u soo gali weyday, bil markay marayso ayuu hal qof usoo gali waayay, bishii labaad markay marayso qof kale waa usoo gali waayay, bishii saddexaad markay marayso ayaa ilaa waqtiga qofna usoo gali waayay, saddex bilood markay cid usoo gali weyday ayaa waxaa runtii dhaqaale badanna ma haysto. Waxaa lagu leeyahay runtii kiradii meeshan uu degan yahay oo noqonaysa 6,000 oo maxay dirham, warwariyo walaac buu bilaabay. Run ahaantii isagoo xaaladda ku jira ayaa ninkii guriga lahaa uu degan yahay ee goobta caafimaad baa u yimi, wuxuu ku yiri waan muddo 3 bilood baan ku sugaayay, haddaad maanta bixin weyda lacagta jeelkaan ku geynaya, booliskan kugu yeedha jeelkaan ku dhigaya, maantuma kugu dameyso lacagtaan ka rabaa, imisu maad warwareejinays. Doctor Majdi oo runtii aad u kacsan, wax lacaga wuxuu haysaa 1,000 dirham buu haysaa wax lacagaba, ayaa waxaa dhacay isagoo aad u kala kacsan ayaa aabihii telefoon kula soo hadlay. Aabihii markaa magaalo waddan kale jooga, aabihii baa ku yiri aabo xaaladeedu aad bay u liidataa, dhaqaalena maanta ma haysano, waxaanu kaa codsanaynaa lacag inaad noo soo dirto. Markaasaa Doctor Majid ku yiri waaye aabo imisa talo u baahan tihiin, wuxuu waxaan u baahanahay 1,000 dirham. Markaasuu hoosta ka nax, wuxuu haystaa waa 1,000 dirham. Doctor Majid wuxuu isweydiiyey talow ma aabahabad lacagtan u dirtaa, mise talow ninkii odayga ku xidhaaya maanta ayaad intaa yar iska kasiisiisaa ayoo xoogaa balakaayara qaaleeye. Wuxuu go'aansaday aabihii inuu diro, wuxuu yihi aaba maantaan ku soo diraya, haddaan ku soo dhigayaa meeshii laga soo diraayay, 1,000 buu diray. Sidaa markuu u diraba Doctor Majdi runtii walaackii ka badani uu ku soo kordhay, isagoo fadhiya meel cafeteria ah isagaa ka sheekeynaya wuxuu leeyahay ayaa wax ii sawirmaaya anigoo maanta jeelka laygu sii wado, anigoo sidaa u fadhiyo runtii warweynaysan ayaa telefoonka soo dhacay. Telefoonkii markuu soo dhacay baan qabtay buu yidhi, markaan qabtay waxa ay soo qaracaysaa gabadhii sekretaarka ka ahayd xafiiskayga goobta caafimaadka ayaa ay soo qaracaysaa oo maxay leedahay Doctor Majdi soo orod, meeshii way buuxdaa, dad badan baa isugu yimiyo, dad wada xanuunsanaya jooga, waa lagu baahayaa, soo orod, meeshii way buuxdaay. Wuxuu waanu qaadan waaynaa 3 bilood baan tagnaayo, qof soo geli waaye, ma imikay soo buuxsameen, maya soo orod had baa lagugu baahayaa, dadku way buuxaanay. Wuxuu anigoo isla talo ma ninkii lacagta kaa sugaya maanta ku siyaasadeynaya ayaan orday buu yiri, meeshii baan gelay buu yiri, sidaa makaan u galay, soo meeshii buuxdaba, waaba ciyaal, waa dumar, waa meeshii way buuxdaaba.
إلى واحد عبيد نين كمذا شيوخ قبائل محاي إمارات كمذا أي أفرض مرولها أفر تيسي دومن يعرور تيدا ليرا نبو ما شكينا ما كمين شو يزول بحسنتي ويحر مالنتي لسان وشقينا أي أي مركي مالنتي لما تبع العقل عن كل رفتي أضف عن لحدي كنا درهم اللي يقربي حرت ميل باسكت دي كبير وحين تاي دير بير العقل ودير عندنا ويصاب حد بير دكتور مجد ويح في الليه مالنتي على قبل العوا كر أمن سعد بير نقاله يسوق جلاية يمجع عيقة ويحر السماد وسكو شرارة دكتور مجد إيمك ويح كم ذي رجع أوجو عنصر عالم كعربته كت تخصصي الكهاء دكتور رمادة بلد ماشي زوجتي سعافي ماد وعمله أوجو عنصر ما أنت عربته ويان سؤال بلويدي دكتور مجدي سيدادو قاري قوشة سيدادو قاري قور ما يسبدي شيء وحر مالنتان أعباها يكون كدرهم ودرهي مالنتان سيوح سبدي لان مالنتان سيوح سبدي لان إلا مالنتان السيدي ما كو سعودة بيوري وحنو لكي إذا ما تقصيدان عاو حكمة دادو واحي تحي أعباها يوهو يدا يو والد كوض أوض وحسيسا والطريقة قوشة لقو قارا واي يدا إن أعباها عاوسو واللعاكتا أدرتو أوض وحسيسو أدرالي قليسو يدا أياد كو قارسا قوشة كليه كم جارسات قوشة كرتيد هذه أقانط هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أدبو ماتسيني هاي بروفيسور موارق إن قصة حل قلة وأنا هرمرة وحول بنكو ترسا أيو ينوسو قد بيجي عد كستانا وأنا ذاسي حق هذا طلع حل قلة وعدي هاد قول دونيسا عدي أنا قول دونينا آخرية أدوم با والد كاجا ayay ku xiran tahay guushaadu aan tartamayaasha goobta igula sugan baan ku soo noqon doonaa waqti badan mu harin aan caaw khadka telefoonadan yara badinayo waxaan isna ribriyahan dadka meesha joogun ba badanayee waxaan u yiri doonaa 4 iyo 6 dan lambar 4 iyo 6 dan sodo السلام عليكم ميكروفون قاضو ان مغاغا افتح مساحه عاد فتح حقك صوتها متجمعات مسا البيت حتى مغوري مغلي وغاتاي ان كسو دو برنامجكا ان وقت بدل نو ما هرسنا وحان كوسو ويدين دونا ويدينتو كوباد برنامجكا سؤاشاده waxay koornaysaa weydiinto golka uu roob ku daayo aroortii intaan adiga la dareerin si dhiriqda looga guro xirar ku meel gaar ah waa loo دولت كما سوم فاهميسيد وادارك سامن هاي ما سيكرة تيبا مميجة شو كشرتي إم بدن وهي هاي محرر فيركو فيركين يدقل فيركو إم بدن بس ما يصير وهي هاي فيركو أنا وياك نسوي عشان شوابت هذا سدى سعي صح كتاي ورياك رجل لو بعنا يدقن كيو حن كل جرني بعد ماشان تذكر دقن بيكوك عيني سوي عشان لبعض aanu eegno rido wadaad waxa la yiraahdaa adey b arari c baror arari arari aanu eegno b sidaasi ayaad ku guuleysatay laba su'aalood baad ku guuleysatay oo 200 kuna hadaad si wadanayso maalinta bariya ayaanu kasib aan ba qaadi hadda inta ku joojinaysana maxay yalla wasi wadanaysa habeen dambe xagaa saad igala aan ba qaadi doonta qofka koobaad ina xagaa wada imanayna noqon doonta inta aan ku kulmi doono barnaamijkani barnaamijka xiga habeen dambe xilligan oo kale cida radio Hargeysa iga dhigaysanaysa inta telefishinka qaranka iga daawanaysa iyo dhamaan ba inta dawan ee maalinta bariya ka akhrisan doonta iyo howlwadeenada wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ugu sareeyo wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale mas'uuliyiinta waaxyaha iyo shaqaalaha ku sugan studiyaha iyo inta radio Hargeysaba dhamaantii waxay ku dhaafayna intaynu habeen dambe ku kulanmi doono barnaamijkani assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Garab kaga, garab kaga kawo.
garaad baahano goori oo ayaa kurnaanta rabaa go yahay jire garabtaaga.